Xildhbaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka lagana soo doorto Minnesota ayaa waxa ay shaacisay in ay aqal gashay oo ay guursatay. Ilhaan ayaa sidan ku shaacisay barteeda Instagram-ka oo ay soo dhigtay sawir iyada iyo seegeeda cusub teammates waxaana ay sawirkaasi ku soo dulqortay waan isguursanay waxaan hore lamaana ugu ahayn siyaasadda imikana nolosha ayaanu lamaana ku noqon doonaa alxamdulillaah. haddaba waxaanu halkan ku soo gudbin doonaa taariikhda sayga cusub ee guursay xildhibaanad Ilhaan Cumar Mr. Teammates. wiilkan guursay Ilhaan Cumar ayaa waxa uu dhalashahan ka soo jeeda dalka Mareykanka waxaana la sheegay in uu dhashay sanadkii 1981 waxaana uu wax ku bartay jaamacad ku taala magaalada New York. bartiisa LinkedIn ayuu ku sheegay in sanadkii 2001 ilaa 2002 oo wax ka bartay jaamacadda KwaZulu Natal oo ku taala dalka Koonfur Afrika. waxa uu soo bartay culumta siyaasadda oo uu ka qalan jabiyay sanadkii 2003 waxa intaas ka dambeysay waxa uu la shaqeeyay hay'ad la yiraahdo Alliance for Justice kor inta aanu ku soo biirin shirkadda E Street Group. wiilkan ayaa waxa uu hore u soo guursay gabadh lagu magacaabi jiray Beth Manette oo ay dhawaan kala tageen. saygan cusub ee Ilhaan Cumar waxa uu hadda ka shaqeeyaa oo uu ka tirsan yahay shirkadda E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istiraatiijiyadda ololaha doorashooyinka dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo shacbixintooda. inkastoo aan la garanayn waxa uu shirkadaasi ka yahay haddana waxa uu la soo shaqeeyay Ilhaan Cumar. waxa uu Ilhaan Cumar u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashooyinka waxaana hadda la sheegay in uu yahay la taliyaheeda arrimaha siyaasadda sida ku qoran barta uu ku leeyahay LinkedIn. Mr. Tim waxa uu ku takhasusay sidii uu xubnaha Koongareeska musharaxiinta u tartamaya xilka hay'adaha samafalka iyo ururada siyaasaddu ay u heli lahaayeen lacago tabarucaad ah. sidoo kale shirkadda uu ka tirsan yahay E Street Group ayaa waxa ay qabataa hawlo ay ka mid yihiin shacbixinta, xayeysiisyada, qaabeynta, cilmi baarista iyo dhaqaale ururinta. guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay lacag gaaraysa $230,000 ay siisay shirkadda uu tiim ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadkii 2018 lacagahaas oo lagu qaban jiray la talinta dhanka siyaasadda iyo istiraatiijiyadda ololaheeda doorashada. Mr. Mitz waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyay siyaasiyiin badan oo laga soo doortay Minnesota kuwaas oo uu ka mid yahay Keith Ellison oo hore u soo qabtay xilka Ilhaan Cumar ay hadda hayso. sidoo kale saygan cusub ee Ilhaan Cumar ayaa xaaskiisii hore ay kala tageen sanadkii la soo dhaafay kadib markii ay ka hinaastay xiriir jacayl oo ay sheegtay in uu la leeyahay Ilhaan Cumar. warbaahinta Fox News ayaa ku soo warantay in xaaska Manette ay dalbatay furniin kadib markii ay tuuntay in saygeedu uu xiriir jacayl la leeyahay Ilhaan Cumar. sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2019 Ilhaan Cumar ayaa dalbatay in ay kala tagaan saygeedu hore Axmed Xirsi oo ay 3 caruur u dhashay iyadoo oo ay xusud mudan tahay in saygii hore ee Ilhaan Cumar bil kadib uu ku aqal galay dalka Soomaaliya. xiriirkeena guur waxa uu burburay si aan ka soo kabasho lahayn sidaasi waxa lagu sheegay dacwad ay maxkamadda Minnesota u gudbisay xildhibaanad Ilhaan Cumar. waxaana Ilhaan Cumar ay sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya caruurta waxayna maxkamadda weydiisatay in ay u ogolaato goob sharciga waafaqsan oo